Halo. Ifon, ning kaga silu galawu din sa alaw na haris. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ito ko din tay. Abay u din sa alaw na haris to. Ala dir tang u din sa u din sa alaw na Hoy, maxaa kugu dhacay? Saa kugu sheegay xataa ma aqaani. Hoy, aabaha wuu dhintay. Hoy, aabee laantiisa u noolaana. Waayida aabaha waxay noo abuureysaa hooyo silcawayn. Taasoo nala socon doonta inta nolosheena ka hadhe si kastaba aan nolotan ugu quruxda badan u helno booskiisa cidna nooma buuxin doonto hooyo hooyo aamus abaalaw naxariisto waa ka xunahay geerida ku timid cabdulaahi maanta waxaan u imaanay googolaabka maalin saddexaad waxaan kaloo rabnaa inaan ku tacsiino arrimaha koosna aan ka wada hadalno caadi ahaanta waa ka xunnahay geeridu ku imaatay cabdulaahi cabdulaahi keligaana kama bixin anag dhan uu naga wada baxay allahu naxariisto waa ka tacsiineynaa adina ku tacsiineynaa markii xigto yacni waxaa rabnaa cabdulaahi hadduu baxay booskiisa inaa buuxino oo ciyaalkii aa ka warqabno si aa ciyaalkeen uga warqabno adigana yacni aada familiga ka dhex bixin mawduucaas adiga siduu ku leeyahay adeerayaal waa mahadsantihiin ani walaahi xilligan guur diyaar umiihi mana rabo keliya waxaa rabaa bis ilmaha in ay la korisiin maadaama adeerada tihiin run ahaantii annaga dumaashaad waxaa u soconay inaad buuxino booskii cabdulaahi haddaadan taas diyaar u ahayn ciyaalkaaga korsanay ama ciyaalkaa nagu soo wareejinay dhib ma lahan adinkoo ilmihii adeeradooda haddii go-aankiina kaas yahay ani ilmihiiginaa wareejiyay diyaar muu ihi way iska kuraayaan kuwan insha allah abaay wax dhib ma jiro abaay wax dhib ma jirin waa ogtahay in ciyaalka aboo dintay keliya waxaa ka rabay lacag diina inaa isiiso oo ganacsi ku bilowdo maxaa ku dhibi dadkii dhalso ma joogaan dadkii dhalmaasiisid abaay ilmo hooyadood cidna uga maroone lacagtaas diinta miisiin kartaa ani deyn kuumaha ilmahan wuxuu mihi sidii wix dhalsii marka hore waa la yaabi jiray hooyo markii dhihi jirtay gabar waa cad bisilo geed saaran laakiin haddaa fahmay waxay ka waday abaayo waa kee damiirkiiyo ogolaanayo inay gabdhihiiga meel kale ku koraan anigoo nool wiil waxba kamaba dhibteen hooyo maxaa kuu dhacay hooyo waxba iguma dhicin maanta habarirtaa u tegey ganacsi lacaga ku bilaada weydiistay laakiin habarirtaa waxba ka soo waayay hooyo hooyo wax walba waa dareemi karaa adeeryaalihii waxay dhahayeen waa maqlaay aabee soo saddex maalin duwanaysaan noo galooyin walaalayeen way iskoraayaan hooyo cid famila u baahanna ma jirto hooyo ilmaha adigaa ugu weyn waxaasna caruurta kaa yarriya kaa maqlin tan kale si aa u guulaysata mar walba samee wanaag qofkii ku xumeeyay xitaa wanaaji halka shay aada weligaa ka shalaanayn haddaa samayso waa wanaagga taas ayaa ku anfacaysa gabadheydii hooyo xal cuntada harta waa daadina may may hadaadin keen gabadh walaashay ilmaha agoonta heystaa u geynaay abaay cuntadaana xaafada ku hartay ilmaha siiso hooyo ilmaha cuntadaan u geey adii walaalaha isla cuna hooyo cuntadaan si kale usoo dhadhamoosaa bee abaay cuntada maxaa ku dhacay maxaa ku dhici lahaa ilmaha haddii kaa baahan yihin cuntada siiso abaay dadka caawaa wax wanaagsan laakiin naftaada waxaa la jeclayn weliga hala jeclaan dadka hooyo dhiiggaaga looma cafinaayo adeerkaa waca adeerkaa kaaga qaadaya aamus halo wiilkacsi haa ifon see tahay waa fiicanahay adinka ma fiicantihi haa wiilkiyaa la daqray dhiig badanaana ka socday inaa la xaalatinti dareerkaa lagaa rabaa farmashiye ma geyseen marka farmashiye anaa geeyey haddeertaan waa daweeyey madaxana waa ka soo xoreeyey nooyma oo halma yaa waa waxa dhib kuu geystay reer dariskeena ah waaye
goormuu dhibku soo gaaray? Wiilalay banuuni isla ciyaarayeen, banuunigu ku soo gaaray, dhagaxa lagu dhuftay. Jugtaan maahan wax kale miyaa gaaray? Maya, madaxa waa la soo tolay intaan lay gaartay bis. Cidda marka lambarkooda mooda hadasheen mise? Maya, lambarkooda ku siinaa adi la soo xaaltan. Haye, reerka lambarkooda isii. Cidda anaa la soo xaaltama waa idin soo laabanaa. Cidii horta waa u tegay, waa soo wada hadalnay, waa soo xaaltanay. Soomaali isma taqaanee, Soomaali oo dhan waa wada dhalatay. Marka ninkan wuxuu xaq u lahaa uga soo qaaday wariya dhibkiis kara fadhiga xaafadda iska joog. Adeer, adeer, dhiiggaad milyada hooyadaygu dhiib. Wariya, maadeerka, ceeb. Adeer, dhiiggaaga raggii ku dhalaale, hooyada malaan dhiiggaaga. Wax wanaagsan ma samaynin, hooyo weligaa waalidkaa lagama daba hadlo, xitaa haddaa aragti inay si ula kaca kuu xumeynayaan. Kaliya tus akhlaaqdaada, waayo akhlaaqdaada waxay ka turjumaysaa sida anigu kuusoo tarbiyadeeyey.